ilaannu nin walba gurigiisa ugu tagno cidda ay la degan yihiin la joogaan u tagno ka wada hadallo waxay meesha ku joogaan ninkii ilaahay aduu ku roon yahay wanaag ku joogana aanu tolku la joogo ugu soo mahad celinno waxay ku qabaana la soo ogaano ninka wax tirsanayana tolka aanu ka soo wada hadallo ama aynu isku duulo ama aynu kala rarane ilaahay aduu ku roon yahay sida aanu guri walba ninka dulbahante ee tagay wuxuu ku joogo inaanu ku soo ogaano mar haddaanu hawshii kale alxamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu salawaatullahi wasalaamu calayh allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa kulankan iyo isu imaadkan iyo walaalaheennan ina soo booqday ee guriga inagu xiga ee deegaankeenna ay naga soo booqday xamdan kathiiran dayiban mubaarakan cali yaxye cabdallaha barwaah soo dhowaada gurigiina ku soo dhowaada tolkiin ku soo dhowaada deegaankiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada tol idin jecel oo sidaa idinku shir qabanayo ku soo dhowaada sidaasaadna intii aad ka timaadeen aad nooga wargeynaysaan inkastoo haddeer la arkeeba durba inay daawanayaan waxaynu ku hadlayno adduunka ilaahay waa fududay tolweynahaad la deganaydeenna waad nagu salaamaysaan marka hore hub idinku dari mayno duulaan ma tihidin guryihiinni baad ku noqonaysaan si allaba waa loo qaamoobaaye idinkii iyo tolkii aynu wada ahayn ee wada dhalannay ee aad ka soo kicitinteen deegaankooda iyo dalkaad wada deganaydeen duulaan kuma nihin kamana qaadayno ilaahay hadduu kuu roon yahay tolnimaad ku wada deganaydeen wanaag baad ku wada deganaydeen haddaanu idinku soo biirana tolnimada iyo wanaagga iyana waa u furan yihiin inay idin soo raacaano dalkan iyo deegaankan sidii garaad cabdirasaaq qabtigay sheegay harti dalka ma kala leh halkaana waa la wada degi karaa halkanna waa la wada degi karaa ninkii jecel inuu dahab qoto waa idiin imaan karaa ninkii raba inuu kalluumaysto ninka warsangeliya raba inuu geel dhaqdana halkan waa imaan karaa iyo geela waa ku dhaqan karaa marka insha allahu tacaala sidaasaynu isugu dhex jiri doonaa u wada deganaan doonaa dal iyo deegaan ma kala lihin insha allahu tacaala muhiimku waa inta guddoomisadu ay sheegtayo wiilasha iyo gabdhaha in laysdhaafsado un insha allahu tacaala marka gabdha qurux badan guddoomisa inaga xul oo xagga aynu geyno iyana insha allahu tacaala sidoo kale gabdho qurux badan ha inoo soo diraan isimada rag baaba haddeer waxaan umalanaa diyaar ah ya gabdha innagaa kuweyna meelaysanayna insha allah ya ninka diyaar haddeerba insha allahu tabaarakta wa tacaala aanu nahay golaha sare ee dhaqanka howl badan baa noo taalna boqolkaa sano dhulbahanta firdhayay ragga boqol sanaba ka badan reer walla ay u shisheeyaan mandheere nimanka degane hayaag ay koonaha u xigaan ilaahay aduu kuu roon yahay ilaahay naanyuukil ma cumar cabdiyaa degan oo baha khayra kuwaniba halkaniba degan yihiin oo geelaba isu aroori kare raggaa waxaa loo baahan yahay nin walba inaanu gurigiisa ilaa iyo daal jire iyo halkaa ragga jooga inaanu nin walba gurigiisa ugu tagno cidda ay la degan yihiin la joogaan u tagno ka wada hadallo waxay meesha ku joogaan ninkii ilaahay aduu kuu roon yahay wanaag ku joogana aanu tolku la joogo ugu soo mahad celinno waxay ku qabaana la soo ogaano ninka wax tirsanayana tolka aanu ka soo wada hadallo ama aynu isku duulo ama aynu kala rarane ilaahay aduu kuu roon yahay sida aanu guri walba ninka dulbahante ee tagay wuxuu ku joogo inaanu ku soo ogaano mar haddaanu hawshii kale iyo ilaahay aduu kuu roon wadanka maamulkiisii iyo xaajadiisii aanu rag u igmannay raggii maqnaa sidaanu u raadin lahayn
annaga insha Allah ta'ala no taala ilaahayna waxaynu ka baryayna mid kasto kamida meeshu jooga Allah ku asturo Allah ku ilaasho Allah ku dhaqaaley inagana goobnimada la inoo ugu soo noqonayo ilaahay ina siiyay Allah inoo siyaadiyo nusqaan iyo wixii aynu ka soo gudubnay ilaahay dib inoo ugu macisho wanaag iyo khayr Allah ina siiyo reeraha reeruhu waa kala duwan inoo qaar markay sayrmaan magacooda ma ilaa waan reerana way ku dhixmilmaan reeri ku dhixmilmay Allah inoo ga soo cusho Allah inoo ga soo cusho Ilaahay saasaynu ka baryeyna Allahumma salli ala sayidina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi.